magaalada Barawe ee caasimadda Mailand maanta waxa ka soo dagay laba diyuuradood oo ciidamo xoogan sida hub culus sida oo ka soo kacay magaalada Baydhabo xarunta gobolka Bay ee Mailand ciidamadaasi waxa hoggaaminayay saraakiishi hore ee RRA-da ee markayse u dhashay digil iyo Mirifle Mailand kuwaas oo ay dagaal wada galeen hawiye gaar ahaan ururkii Salbalaar ay horboodayeen beesha Habar Gidir oo 1995-17 September ku duulan tagay ilaa Dilbakor Bakol Saydal Say 1999kiina loogu soo qooyay oo loogu soo dhameeyay deegaanadaas ciidamadan inta aysan imaanin marka ay sida u soo dagayaan waxa gabi ahaanba magaalada Barawe la wareegay saraakiil ee ciidamada digil iyo mirifla u dhashay oo deegaanka ah ayaa la wareegay taliyihii saldhigga ayaa ugu dambeeyay ee degmada Barawe ee caasimadda Mailand nin hawiya ayaa joogay waxaa loo dhiibay nin cusub oo u dhashay digil iyo mirifle weliba protokoolka Abdicasiis Xasan Maxamed lafta gareen diyaaradda markuu ka soo degaayo ninka ka soo hordega ninkaasaa loo magacaabay oo beerka madow manaxaan ah saraakiisha iyo ciidamada la keenay Barawe waa niman faranfardaynaya oo 14-aad ah oo dhammaantood beerka madow oo birjaca sidaasi awgeed magaalada oo dhan waxaa gacanta ku dhigay oo la wareegay digil iyo mirifle iyo biimaal ayaa gacanta ku dhigay iyagoo dowladaysan oo astaantii qaranka state-ka Mailand ay u suran tahay ka koono meel ambreesa ay dhahaan ciidamadii hawiye ee magaca dowladeed ku joogay oo ma ahan iyagoo macnihii qabiil baan hayle ma ahan laakiin magaca SNA dowladda federaalka magaceeda ku joogay waxay joogaan magaalada koonaheeda meel la yiraahdo Ambreso dhaqdhaqaaqoodana waa lala socdaa waxaa la keenay ciidan awood badan iyo hub xoog badan si kasto Salbalaar ama Habar Gidir waayay u dambeeyay doonyo ay hub ugu ururinayeen meeshaasi gacanta ayaa lagu dhigay guri iyo askari bay noqotay magaalada Barawe waxaana qorshe u yahay in bilaha soo socda dekedaha Marka iyo Barawe dhismayaashooda toos ay u bilowdaan dhismayaasha dekedaha magaalada iyo Barawe inta aysan bilaabanina waxa weeye maalba gudahooda baarlamaanka qaranka Mailand ayaa lagu soo dooranaya magaalada Barawe ee caasimadda si toos ah waxa u soo cagadhiganaya dowladda Mailand doorashada xildhibaanada caasimadda Barawe ayuu ka bilaabayaa Abdicasiis lafta gareen sidoo hore u sheegay waxaan maaganahay sida Abdicas Daniyo sidaad adigu samaysay baan maaganahay Xasan Sheekh Maxamuud isagoo fadhiya magaalada Garoowe ee caasimadda Puntland markii uu fadhiyay oo ku maamahayay ninkii ogaadeenka ahaa Abdicasiis lafta gareen sidaasaan samaynayaa uu yiri sidii buu samaynayaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo hawiye iyagoo indhahooda shanta ay tahay mahad salaadna laba sano ku dhawaad waxba qaban waayay oo xilka ka huleelay ayuu lafta gareen isku caana shubaya ayuu isdooranaya waxay yiraahdeen dadka state-ka Mailand lafta gareen haddaan la helin maba sii jiri karnaba wax meeshan taagan oo naga waabin kara mooryaantan isbaareystayaasha ah la ciyaari kara oo mayaana dhihi kara lafta gareen ayaa ka jira oo inoo naxaaya inta kale waa in inta badan iyaga guntigooda ku jira sidaasi awgeed ciidamadaasi magaalada Barawe gacan bir bay ku qabteen maantay waa ay ka soo degeen laakiin waxaa xusid mudan ciidamada inta aysan soo degin markii diyaaradaha ay soo kacayeen baa Xasan Sheekh Maxamuud ka warhelay isagoon qabar moog ah ciidamo inay ku soo socdaan Barawe ayaa jaajuus ahaan loogu sheegay markaasaa wuxuu yiri dayuuradaha marka ay Barawe u gudbayaan xamra ka soo degaano markaasi kadib iyagoo ciidanka saaran Barawe ha u gudbaano wuxuu leeyahay ciidamo ka soo baxay magaalada Baydhabo oo caasimadoodii u socda oo state-kooda u socda Xasan wuxuu yiri airport-ka Aadan Cabde diyaaraduhu ha soo cagadhigtaano marka ay airport-ka Aadan Cabde diyaaraduhu ay soo cagadhigtaan markaas kadib ayaan Barawe u fasaxaynaa inay aadaan what kind of this language luqadda waa luqadde waa diyaarad ka soo kacday magaalada Boosaaso oo u soo socota magaalada Garoowe oo Xasan Sheekh Maxamuud uu dhahayo bay la mid tahay diyaaradahan ciidamada wada ee Boosaaso ka soo kacay ee Garoowe u socdaa waa in magaalada Muqdisho ay soo cagadhigtaan markaas kadib anagu aan fasaxnaa markaas kadib markayse macnihii Garoowe ay aadaan sidaasay la mid tahay waa diyaarad ka soo kacday Gabiley ama Boorama oo ku sii socota magaalada Hargeysa Cigaal International Airport caasimadooda macnihii Xasan uu leeyahay diyaaradda marka hore xamar ha timaado markaas kadib ayaan Hargeysa u fasaxaynaa ma shaqaynaysaa walaalayaal
حسن الشيخ محمود محو سيدا سميهي محو سيدا ويري دانتا أولي هاي بان كون شيغي وحو دولي عيدا مدى تيدودا تيردودا طلبك اي ستان إنو إن إنديو دوناي ما داما لغو بيه كاناي مركان إسبار استياشي هوية أنو هوية ودنا عاي مايو لكن نمان كي سيد برسي مدى ودي اي هوية توغد أها حسابتو دو وي سوحران طيب براها بلوشادة داد أركتان إيغو كاقايليناي شابه الله دو سوانا لغا سوى ساري إيغو داهاي دمان سراكيل نبات سوغيد بي أمك عابين لكن نف نف بي لغين لأيهين وعلي سكو يماد دي لفتا قران وحاو كوكو ليست وحاوي برا وقعانتو كو قطي سيدو كالي أغان جسيرة وأول أي كسو دور دور كايين ريال استيدان كان نساي نائيو معني سانا نهاي أباي نحنا نقبساني وحاسي أي كو دور هايين دادك ديغان كأي ربين إناي بادان وحاوي مامل ديغان كو قد شاي فدراليزم كأيو توس أهرقلي ماناني نين قد شاي بو قد شاي ومعني هالقمياش أو تراكيش أصوتا وبرطي ماركي سجيلي بمركة نينك قد شاي بالله عادي ماركي سيد ديغان ذي عيدان كو ديغان كيسي باوك جسيرة قفك قد شاي بالله مقع عادي إلا إي الهور حدود وحيران تاعي مركة وقدم بيس أدنا هو براوة براوة مر هدي الدورة شادة لغو قبط أو انت أنا عيدنا ما أنت لغو صوت دابولي آدن الله بأفل نيك اللي يرادو عير كاة أو قوتة اللي حاد بان هيستا إلا إيو ماشا اللي يرادو براوة إلا إيو لانت بورو قوتة دي دمانتو دي هبر قدر وكان دي سراكي شيدة جابة جابة دي وقرر صدي أنا قوص ديه ما يصو عرارة إس كسو تاقا ديه ما يو هدي أي رجيهين وحان ربي لها إنا يحبت كوريدان مدحتو يدي فرديان عاوة عيدا مدى ميلان صليق يدي فرديان صليق بلايسك يقع فرديا أفرتكو المقالة دي يقع فرديا هدي دديهين إلاي براو ما إمان كرتواتي إي لهايين محاها كقلواتي إي لهايين أنه شعب ما هيسنو سيدا إيقع معني الشعب إنا يدلان أما إبوطة إيان شعب كديقانو دو جوغة إدقل المريفلة يا سوامالي دكالة منهن ومعني هاد دكور أي شعب كل لايين ديقانو دو أنه شعب مدلينو لكن وحن ربنا ضدك إتال كشيغاني أو براو أنجا إسكالي شبه الله دوس أنجا إسكالي نهاي أو ماركي سي كوا أنجا نجد شي بيمال إي ديقل إي مريفلا جيكوين كحمر كو حريناي أو نهاي معني دورة شو حانكو قبانينا براوي إنا ينوغو قبطان إنا ينوغو قبطان مقع إس إنا حتى إنا يدولان كو قادان عاوان رباني إيوغا مقع الدولة ديد وطا إن أي براو ودولان كو قادان تاسنا والله فرديا سيديتن ويل شلي هداي كعبادين عوضا كمانان اسكري با فردده او انتاس نبو يتوبر كجرتي او وضنها يملح كلي يتوغناي نمان تود لديقلي مريفلا يبيمالا مركا وعان ربا براوة هكسو تغينا جوغا توغوي براوة جوغا قبيلو براوة جوغا سو اشي دو واتاس لفتا قرين وحو يري فقيا دور شكولا قبانا يئيو حسن وحي رشيسك وحي واهين وسير كأريمه قدها دور الشد أوضه أساساس معني قد إنا وحكوية شا نيو عوز وين إيو واحد أداب ويرماش اللي يرادو قلعب ماشا سيد دور الشد كو قبصو حسن شيغو ماشا نقول ما يلانا الله ويري لفتا قرين قفكي حني يله ولو ريقي كرا هدادا حني يله ده لو ريق أنا أديك دورة شيء ما قبنيس. كنت لأن هذا دورة شقة بطيء. أي قبصة طيء. أنا جم كل دنا. أديك سمحاء نوطة يا نجى. دلك صو فدرال ماهن. هرت اللفت جيران. إيو حسن شيخ محمود. ماشي أقول دريت وجار خلاف كودا. إذا ما دنا إسوم مرسي أنا إندا إنداية. أنا أركي تردو ده تيدو ده براو أدو ديد. ماشي أسوع كارك تامرك حسن شيخ محمود. إنه كتامة يي مجال هذا براوة إنه موريان جايو والدولة شايعنا إسا معني ماشي عصي ويراد الدورة شان كو قبطة لفت جرين ولا توري هذا باللفت جرين دورة شديسي معلومة صار صعب حل بعندنا وحكم بالله بالدونا ماشي اللي يراد براوة بعد الصونة حوي وإصدارا دونا سيد بونتلاند هذا آدم ومحاضو قريص عيدا كان يمادي لفت جرين إنه الدورة شقة بنايو قبري يقفك الله وضع ميالا كلا قرية محان قرينينا ديغان كان إنو ديغل إمري فلالي يهي نمن هراب أهوي وردن كودي ماي إنا يحو كرابان شكي ما كاية جرى كو حاجة مالين عدهل أما معني اسكنداف توس معني هلا قاية قاتو وحكا نحية مجرو معني حق لقيل يعني واحد دنبيل لقو قادو ويكوين تاي شابه لده هوسي يمقاروين كيدا لقو مرمايا هوية أنا على ضحايا
qarqari shasheeganin ciidanka keentay qari maxaa la qarinayaa deegaanka dadkii iska la yimaaday ciidanka ay keensadeen hubkooda ay keensadeen sodonkii sana markaa way soo afjarantay dhayn naaw wixii ka bilowda caasimada waa soo degnay dekadii waan dhisayna go ahead deegaanka dad nabad ku joogtid kaara lagu sameynaya edeb ku joog ganacso noolow qoryaan la jooga maya marti nin qori wata marti maaha xisaabtaasaa timaaday kolley waxay ku dhammaato aragaane adduunka ilaahay baa maamula maalinta sabtidaa marka waxaa loo ballansan yahay cawada soomaalida inay hadasho eedaan u jeclaan lahaa taleefanada in ay hadlaan soomaaliya oo masiirkaagii weeye sabtida maantay oo dhammaatay iyo beritori ayaa dhiman xasan sheekh maxamuud xildhibaanada uu codka ka rabo dhammaan soomaali bay matalaan qabiil walbay ka soo jeedaan waxay ila tahay in qof walba codkiisa xildhibaanada u sheega haddii dalka rajo aad ka leedahay badbaadin maxaa yeelay xasan wuxuu u socda waxaa weeye anigu shacab baa i doortay shacab keliyaa jagada iga qaadi karaa bas sidaasuu raba hadday u marto waa diktaatoriyad casri ah oo aan la arkin waay hadday u mari weydana walaalayaalow intaana waan ka tanaasulayaa ee laba sano oo extension laygu daro sidaasuu u socdaa ku dayid weeye waa jeebsiib siyaasadeed ma dhihi karo macnihii tuug marka mikrofonka waa furi doonaa dadku ha hadlaano waxaan rabaa waa haddii dalka aaya aad ka leedahay inaan diinsoor ka hadlo inaan waxyar diinsoor ka hadlo magaalada diinsoor dagaal baa la abaabulayaa mid iyo labaan ka leeyahay intaas waxaan leeyahay diinsoor dadka degan oo dhan ma ahane labada qabiil oo la isku afaynaayo oo la isku soofaynaayo sowgeelid le iyo dabare ma ahan oo digil iyo miriflaaha haadhe okay dabarow iyo geelidlow dhexdiinaaba laga baxay tusaale gamtaad iska geliseen waad isbaabiciseen eber baad iska dhigteen adinka lay dhashay haddana walaala ah dhulka ma guuraayo waa la kala qacayaa marka wiilal fara badan ay dhammaadaan gabdho fara badan ay dhammaadaan hangash ama asay fara badan uu dhaco markaas kadib aakhirka waa una heshiin doontaan mar hadday sidaasi tahay aakhirka aad heshiin doontaan sooma qurux badna in caqliga uu shaqeeyo aydan isdilin nolosha aydan isu qoonsan shan kilomitir cado waa idiin jooga dhowr iyo toban sano godoon bay ku jirtaa degmadiini idinkaa walaala ah wax idinku qoslaaya ma ahane wax idiin soo gurmanaya ma jiro dagaalkaana damuljadiid baa soo abaabushay waxaydan idinku shaqo ku lahayn ha isku dilina maad ka joogtaan aniga haddaad isdishaan waxba ma ka helaayo haddaad kala nabad gashaanna waxba kama helaayo laakiin dad muslin ah ayaa kala nabad galay oo walaala ah dagaalkan shaqo kuma liidiin sideed ahaanba dalka oo dhanba dagaalaa laga hurinaya waana dagaalada kowga ah ee haddii dastuurkan la mariyo la rabo dalkan in la geliyo waa naqshadii geeli waxaan rabaa maanta inaan tacsi u diro dadka reer jabuuti oo daadadka ay ku dhufteen ilaahay ha u gargaaro waa dad wanaagsan laakiin nidaamkaa ka xumaaday beledweyne hadda waa la isku hor fadhiyaa anugu ma ku dhihi karo damuljidi waa hawiye keliya hawiyaha nafsadiisa daarahooda inay isku gubaan ay isku direen abgaal soo ma ahayn haye hadda ma arkaysa macnihii niman layidhaha kaboole iyo xawaadle soo guryaha iskama gubayaan guddoomiyihii jalalaqsi ee xawaadle oo hadda kahor digli mirifla caynaayo nuur dheere sow macnihii laguma helin isagoo guryo gubaya guddoomiye dhan oo macnihii guryo jararweyne leedahay gubaya se laguma helin sawirka waad aragteen baraha bulshada xawaadle intay yaabeen waa ceeb ay dhaheen jagada ma ka qaadeen war waxaan waa mashruucii samee waay meel walba dil baa ka socda waxaan rabaa inaan hambalyeeyo caabud waa oo qaaday waddadii ma arkaysa cadaaladda sida mailand qofkii qof dila in la dilo nolol baa ku sugnaatay cadaalad baa ku sugnaatay haddii kale colaadda way badan aanada way badan iska dabowreeg caabud waa maantay laba nin baa lagu dilay oo horaan macnihii shaksiyaad u dilay guul baan leeyahay waddadii mailand baa marteen magaalada muqdishona iyo beelaha oo dhan jeer oo sidaas ay sameeyaan qofkii qof gardarra ku dila jeer oo la dilo waxaa weeye nabad ma imaanayso nabadda waxay ku dhowdahay ama ay ka dhowdahay meeshii qofkii qof dilay la dilay oo lasoo afjaray dhagdhag wax ma deshay dhagdhag walla weyn oo kale nin baa naagtiisii dilay
isla markii isaga weeba la diray goormeeba macni waqti la lumin goormee akhyaar isoo iman goormee uqdad la isoo qaadi labaduba waa la islaasay caruurta agoontana way ka wada tagteen marka cadaaladda waxay ku jirtaa sidaasi war colaadaan meel walba ay ka hurinayaan habar gudibta gudeeda la isku dili abgaalka gudihiisa la isku dili macnihi iskaba dhaaf soomaalida kale waa ka hadda markaysa damul jidiidka hargeysa buqdharkayn hala weerarannahaya markuu arkay cududda ciro iyo wadani oo xisbigiisii kulmiye uu burburay muuse bixi waad u jeedaan dagaal gala yaana macnihii doorashada aan mashquuliyo marka colaadaan waa colaad farsamaysan diinsoor waxaan leeyahay hadday dani idinku jirto geelidle iyo dabarow hadday dani idinku jirto inaad adinku isdishaan oo idinku aad go'aansateen inaad isdishaan dagaalkan xamar aan la idinkaga soo rarin